maanta oo ay bishu tahay 3 bishii labaad 2025 halkan waxaanu ku soo saari doonaa warmurtiyeed go'aano hordhac arintaas oo dhammaan ku soo saari doonaa go'aamada waftiga gobolka Sanaag hordhac wafti ballaaran oo ka kooban 2 gole qaran ee xukuumadda iyo wakiilada oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiiro xildhibaano agaasimayaal maamulka gobolka Sanaag iyo duqa degmada Ceergaabo waftigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo diray xogogaal u noqoshada guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag sida amniga magaalada Ceergaabo u kuurgalka xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag gaar ahaan habsami u socodka amniga iyo adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka waxbarashada biyaha iyo xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshada waftigan oo muddo 5 maalmood ah ku sugnaa gobolka Sanaag ugu horeyn waxa ay la kulmeen maamulka gobolka Sanaag gudida nabadgelyada gobolka maayarka degmada Ceergaabo madax dhaqameedka gobolka saraakiisha ciidamada kala duwan guud ahaan ciidamada qaranka ee difaaca ku jira gudida ka shaqeynaysay xasilinta magaalada Ceergaabo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka gaar ahaan kuwa adeegyada muhiimka ah ka bixiya sida cusbitaalada goobaha waxbarashada hay'adaha amniga iyo xafiisyada kale ee shaqada maalinlaha ka socoto xogogaal u noqosho kadib ugu horeyn waftigu wuxuu u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee jooga jiida hore ee gobolka Sanaag difaaca ugu jira ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo ah cudud la isku halayn karo lambar 2 waftigu iyaga oo ka duulaya xogta ay heleen iyo qiimeyn ballaaran oo ay sameeyeen waxa ay cadeynayaan in xaaladda amniga ee gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo ay tahay amni oo aanay jirin wax nabadgelyo xumo ah waftigu waxa uu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliland deganaa degmada Ceergaabo inay ku soo noqdaan magaalada oo aanay jirin cabsi looga maqnaado waftigu waxa ay soo jeedinayaan in la tayeeyo korna loo qaado adeegyada dawliga ah guud ahaan gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo waftigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha UN-ta NGO-yada hay'adaha maxalliga ah iyo ganacsatada Soomaaliland inay gacan ka geystaan duruufaha gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergaabo waftigu waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ku hawlan shaqada guud ahaan nabadeynta Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag go'aan waftigu wuxuu go'aaminayaa lambar 1 waftigu waxay farayaan gudida nabadgelyada gobolka in aan maanta laga bilaabo lagu arki karin cid aan ciidan ahayn oo magaalada dhexdeeda ku sidata hubka noocyadiisa kala duwan cidda ay ku arkaana ay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan 2 gudida nabadgelyada gobolka waxa aanu faraynaa in amniga magaalada Ceergaabo ay u xil saaran yihiin ciidamada booliska gobolku wixii ay gacan siin u baahdaana iyaga ayaa ka dalbanay doona hay'adaha ay khusayso lambar 3 wafdigu waxa uu farayaa dhammaan shacab weynaha gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ceergaabo sida madax dhaqameedka uqaasha culimada diinka ganacsatada aqoon-yahanka dhalinyarada haweenka
inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada gacanna ka siiyaan nabadgelyada magaalada Ceergaabo. waftidan oo ah wafti ka kooban labada gole qaran oo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 29 bisha koobaad ayay ka soo baxeen magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. jeedkooduna ahaa xogaal noqoshada iyo deris iyo xaaladda dhabta ah ka jirta gobolka Sanaag guud ahaan gaar ahaan degmada Ceergaabo. sida la sheegay qaybaha kala duwan muddada ay joogtay waxay qabatay runtii shaqo badan anagoo la kulanay dhammaan qaybaha kala duwan ee ku xusan communique aan soo saaray ama go'aamada aan soo saaray. runtii waxaan u mahadnaqayaa inuu ku hadlay magaca waftidaba maamulka gobolka ugu horeeya barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka maayarka degmada Ceergaabo iyo dhammaan madax dhaqameedka salaadiinta culimaawidiinta waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii qiimaha lahayd ee noola soo dhaweeyeen noolana shaqeeyeen wadaniyada iyo qaranimada ka muuqatay. waxaan runtii hilmaamay aan la hilmaami karin mas'uuliyiinta ciidamada taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka qaybaha kala duwan ee leeyihiin militariga leeyihiin booliiska dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. runtii jeedkaygu waxa weeye inaanu ku adkayno maamulka gobolka iyo degmada inay fuliyaan awaamiirtaas si loo helo xasiloonida jirta Ilaahay inoo sii kordhiyo. waxaan runtii kaloo rabaa inaan u sheego shacabka reer Sanaag danaynta madaxweynaha qaranku danaynayo gobolka Sanaag way ogtiin xukuumaddu xilligay jirtay muddadii wasiirada la ansixinayay muddadii miisaaniyadda la ansixinayay baa la ka maqnaa madaxweynaha waxa ka go'an guud ahaan qarankan iyo dalka Soomaaliland inuu nabad iyo deganaansho kaga shaqeeyo anagana wuxuu noogu soo diray inuu xasiloonaya deganaanshaha ku shaqeyno. sidaa darteed waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinay shacabka reer Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceergaabo inay la shaqeeyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyagana waxaan faraynaa inay awaamirtaas fulin doonaan insha Allah bidulaahi kariim. Jamhuuriyadda Soomaaliland nala joogay 5 casho hawl badan iyo wanaag badanna la yimi ka shaqeeyay waa u mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay waa mahadsanti mahadda rabbi kabdib go'aamada ay soo saareen iyo awaamirta insha allahu tacaala waan fulin doonaa sida ay ugu tala galeen wayna noqon doontaa. waxaanu sidoo kale kaliya la mahadnaqaynaa madaxweynihii qaranka ee gartay inuu waftidan noo soo diro shaqo adag kadib xogogaal u noqoshadooda go'aamada ay soo saareen ee waftidu nafareen waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa inaanu sidooda u fulin doono haddii Ilaahay idmo kana waajib qaadan doono insha Allah bidmillaahi kariim. guud ahaan ummadda gobolka Sanaag anagoo ka wakiila waxaan ugu baaqaynaa midnimo iyo isku duubnaansho waxaan ugu baaqaynaa dadaalada nabadeed ee la wadana insha Allah bidmillaahi kariim inaanu soo dhaweyno oo la shaqeyno. aad iyo aad baan waftida ugu mahadnaqaynaa waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro bulshada gobolka Sanaagna milgihii iyo karaamadii ay kala kulanteen ee ay idin soo dhaweeyeen insha Allah sidaas la mid ah go'aamadiinana waa soo dhaweyn doonaan haddii Allah idmo.